بسم الله الرحمن الرحيم waxaa maanta halkan aan kula kulmay oo yimiday buugii laga qoray abwaankeeni weynaa xasan sheekh muumin ee uu qoray maxamed saleeban runtii waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horeysa maxamed saleeban oo ah qorihii buug oo runtii ninkaay bulshada gobolka awdal ku abtirsata mar walba ka mudan in loo mahadceliyo runtii oo nin qiimo badana wuxuu qoray abwaankeenii ugu qiimaha badnaa soomaalida runtii kolka la yidhaahdo hal abuurkiisa uu meel dheer gaaray xasan sheekh muumin hadda waa laga wada dhereegsan yahoo maanta cidda loo sheegayaa way yartahay jiilka yaryar imaka kacaya unbaa loo sheegayaa laakiin aniga iyo intii iga weyneed iyo intii igu soo dhow midna loo sheegi maayo xasan sheekh muumin halkuu kaalinta suugaanta soomaalida halkuu kaga jiray waa la wada ogyahay aniga runtii dadkii ugu nasiibka badnaa baan ahaa ee dugsiga sheekh cali jawaar uu xiisadaha ku siin jiray markii ayuu sameeyey bisadu raaxa jecela bisadu ma soomaalida oo kolkuu noo macnaynaya uu ku macneeyey yacni bisadu waxay ugu jeceshahay kalluunka biyahana way ugu necebta yacni wixii ay jeclayd iyo say u ay biyaha u neceb tahay iyo haddana siday macaanka iyo wanaagga kalluunka ay u jeceshahay ayay ku saabsanayd runtii aniga macalin booy ahaa waxoogaa kooban oo dugsiga sheekh cali jawhar markii sannadihii ugu dambeeyey dabayaaqadii uu xaggeena yimiday isagoo jooga isagii iyo rag badan oo markaa aqoonyahankii waaweynaaya xamaal iyo mixilla iyo yabaal iyo biladaahir iyo faysal olman iyo embasi raggii muddo karkaa ee macalimiintii hore shimbir loodhan jiray runtii aad baan u xasuustaa abwaankeenna waxaan ku boorinayaa dadka afka soomaaliga ku hadla khaasatan ree soomaali haddana ree awdal meel kasta ay joogaan inay ka soo qayb galaan xafladda buugan waa kii hargeysa lagu daahfuray maantana booramuu yimid marka anu waxaan leeyahay halaga soo qayb galo hana la dhiiri geliyo hana loo mahad celiyo abwaankii xasan sheekh muumin hadduu dadku qofka taariikhda leh ee magaca leh la ixtiraami waayo oo la sharfin waayo oo la qiimeyn waayo dee cid dambe oo la qiimeynaya ma jirto marka inaan qiimeynaayo aad bay muhiim inoogu tahay inaan ka soo qayb galno inaan buuggiisa kor u qaadno ilmo xasan sheekh muuminna markii ay u ogolaadeen inuu maxamed buuggaa qoraa iyaga laftooda oo ay siiyeen ay u igmadeen iyaga laftooda oo maxamed iyo raggaan ka aqaanaa aad baan iyagana runtii ugu mahad celinayaa oo maxamed xasan sheekh muumin baan aniga aad u aqaanaa inamada kale dusha ka aqaanaa laakiin maxamed qof aada u qiimo badan aqoonyahana wadaadka cabdikariinna waan garanayaa laakiin inta yareeba runtii maa garanayo intooda badan laakiin aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa maadaama ay soo nooleeyeen magacii aabo xasan sheekh muumin aabahood runtii annaguna waanu ku ixtiraamaynaa waana ka qayb qaadanaynaa haddii ilaah yidhahdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan hadda gacanta ruhayaa buuggii gaarabildhaan ee laga qoray abwaankii weynaa ee xasan sheekh muumin abwaan weyn oo kasoo jeeda gobolka awdal laakiin mirihiisa iyo martidiisu ay runtii gaadhay geyiga soomaaliyeed oo dhan iyo afrika waxaa loo ballansan yahay in la qabto la soo bandhiga buuggan weyn ee ballaaran erinta dhaxalka u ah jiilka dambe ee ummadda soomaaliyeed oo dhan waxaa lagu soo bandhigi doonaa hotel rice bisha february bisha labaad kowdeeda oo ah maalin khamiisa oo jimca soo galayo habeennimada jimce oo ay gelinka dambe khamiis tahay qofka sida u yaqaano runtii waxaa mudan dhammaan dadweynaha gobolka awdal oo ah dad weyn mataqaana dad sharaf leh oo mirgaleh waxaa mudan qofka noocan oo kale ah ee meel gaadhay ee mansab yeeshay